الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد إن شاء الله تعالى وحنك حل الدنة مادة اللي رأى بيولوجي تاسو اللوغو تلقى لي أرداد دوسيق السارة غار أهان فصل كالبي طبانات وحنك حل الدنة مركة مادة اللي رأى بيولوجي إن شاء الله وحن رجينا يه إن اتكفى إذا يسدون تان كورس كان أنكم بحين إن مادة بيولوجي غير hadii aan fiirina marka buuga form 4 ka ee wasaaradu ugu talagashay ardayda fasalka 12aad ama fasalka form 4 ka wuxuu ka kooban yahay 4 jabtar wuxuu ka kooban yahay 4 jabtar maadada aan ka hadlayno waa maadada la yiraahdo biology maanta taariikhdu waa 30 bisha 3aad ee March 2020 hadii aan fiirina marka jabtariska buuga uu ka kooban yahay jabtarka ugu horeeyo waa jabtarka loo yaqaan coordination jabtarka labaad ee buuga uu ka kooban yahay waa reproduction jabtarka saddexaad waa genetics halka jabtarka afraadna uu yahay jabtarka loo yaqaano ecology marka maadadu waxay ka kooban tahay afarta jabtar insha Allah ta'ala mid ayaan u qaadan doonaa jabtariskaas ayaan dul mari doonaa sida ugu dhaqsida badan waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan marka la fiiriyo jabtarka loo yaqaan coordination wuxuu ka hadlayaa isku xirnaanta iyo kontrolka jirka bini'aadamka wuxuu ka kooban yahay marka labada system ee jirka kontroloosha waa systemka weyn ee loo yaqaan nervous system iyo systemka kale ee loo yaqaan endocrine system marka labaduba waxay qaabilsan yihiin coordinationka waxa la yiraahdo in jirka la maamulo jabtarka labaad wuxuu ka hadlayaa reproduction waxa la yiraahdo oo ah taranka bini'aadamka iyo plantiska intaba iyo microorganismska xitaa waxa la yiraahdaa reproduction imisa nooc oo reproduction ah ayaa jirto qaabkay u dhacaan intay ka dhacaan qodobadaas ayuu ku saabsan yahay isagane jabtarka saddexaad waa genetics oo ah barashada dhaxalka qofka bini'aadamka ah muxuu ka dhaxli karaa canugaan hooyadii iyo aabihii muxuu ka dhaxli karaa
sida caadi ah dhaxal marka laga hadlayo qofku wuxuu dhaxlaa astaan ama sifo wuxuu kaloo dhaxli karaa cudurro labada shay ayuu dhaxlaa qaabka marka uu sameeyay geneticskan ugu hadli doonaa isagana marka aan gaarno chapterka ugu dambeeya ee afraadne waa chapterka loo yaqaan ecology oo lagu baranayo xiriirka ka dhaxeeya noolaha iyo deegaankiisa xiriirka ka dhaxeeya noolaha oo noolaba noolayaashu xiriir nuuce ayay sameyn karaan iyo sidoo kale nooluhu xiriir muxuu la sameyn karaa deegaanka qodobkaas ayaan ugu hadli doonaa marka maanta waxaan ka bilaabaynaa chapterka ugu horeeya oo ah coordination chapterkan loo yaqaan coordinationka wuxuu ka kooban yahay laba system oo la isu geeyo waaye systemka koowaad oo ah nervous system iyo systemka labaad oo ah endocrine system labada system ayaa waxaa la isku yiraahdaa coordination system macnaheedu waa systemyada jirka maamulayo labaduu marka maamulka ayay qaabilsan yihiin waxaana ugu horeeyo nervous systemka nervous systemku marka maamulka iyo kontroolka uu sameynayo waa rabid kontroolka uu sameynayo waa control oo ah rabid degdeg ah halka endocrine systemka kontroolka uu sameynayo uu yahay slowly hab oo ah tartiib ah tusaale maxaa la yiraahdaa bini aadamki inuu sameeyo koritaan oo kale koritaanku wuxuu u baahan yahay waqti dheer inuu qaato laakiin nervous system isagu waa maxay kontroolka iyo habka uu u shaqaynayo waa hab degdeg ah marka la fiiriyo labada systemle iyagoo qaabilsan kontrool wada qaabilsan ayaa haddana endocrineka waxaa kontroolo nervous systemka ayaa kontroolo ugu horeyn marka waxaan fiirinaynaa systemka koowaad oo ah nervous system systemkan loo yaqaana nervous systemka ama habdhiska dareen wadka marka laga hadlayo systemkani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood qayb la yiraahdo central nervous system iyo qaybta labaad oo ah peripheral nervous system qaybta koowaad ee ah marka central nervous systemka waa qaybta ah santarka iyo bartamaha guud ahaan shaqada jirka ka socoto maamulaysa marka centralka wuxuu ka kooban yahay marka laba qaybood qayb la yiraahdo brain iyo qayb kale oo la yiraahdo spinal cord waa maskaxdi iyo xangullada dareen wadka labadaas qayb ayuu ka kooban yahay central nervous systemka marka waxaa loo soo gaabiyaa CNS waxaa loo soo gaabinayaa CNS qaybta labaad waa peripheral nervous system peripheral iyagana waxaa loo soo gaabiyaa BNS kan maadaama uu noqday santarkii bartamaha uu noqday bartamaha wixii ka soo haray waa maxay peripheral nervous system wuxuu ka kooban yahay marka neerfayaasha loo yaqaano kow cranial nervis iyo neerfayaasha kale loo yaqaano spinal nervis cranial nerviskuna waa 12 xabo 12 beris 12 joog halka spinal nerviskuna ay yihiin 1 iyo 30 joog ay yihiin macnaheedu centralka oo labadan ah peripheral wixii ka soo haray ayaa waxaa loo yaqaanaa peripheral markaan fiirino cranialkuna waxay ka soo baxaan
maskaxda ay ka soo baxaan brain ka ay ka soo baxaan waana 12 nervi spinal nervis kuna waxay ka soo baxaan spinal cord ka ay ka soo baxaan waa 30 nervi iyagana oo peris amarka joog ah marka shaqada control ka dhanba waxa iska leh qaybtan liirada central nerve system in warbixintii la keenay la turjumo kadibna fariin labaad la soo celiyo marka marka keenitaanka iyo qaaditaanka labadaba in warbixintii la keeno central nervous ka central nervous ku ay turjumaad ay sameeyaan kadibna loo dhiibo qaybta labaad ee peripheralka ee qaybtiisa labaad marka hadii aan fiirina marka peripheralkaasi peripheral nervous system oo aanu soo gaabinay BNS wuxuu ka kooban yahay laba qaybood qayb ah sensory iyo qayb ah motor qayb liirado sensory nervous macnaheedu fariinta ayay waxay ka soo qaadayaan receptorada iyo sense organs ka ayay ka soo qaadaan waxay geynayaan spinal cord ka iyo brain ka labadaasi oo loo yaqaan central nervous system marka waa maxay conduct maxaan leenahay sensory conduct impulses conduct impulses waxay qaadaan oo ay gudbiyaan impulses ki waxay ka soo qaadayaan from sensory to central nervous system impulses ka iyo fariinta ay waxay ka soo qaadaan sensory ga xubnaha dareen wad dareenka qaabilsan sensory organs waxay geynayaan central nervous ki motor isagana waa maxay waa aksi marka conduct impulses waxay soo qaadayaan oo ay soo gudbinayaan impulses ki from central nervous to effector organs ay geynayaan effector organs na waxa la isku yiraahdaa waa muscle ama gland muscle oo sameeydoono contraction iyo relaxation iyo glandi oo sameeynayo secretion qaybtan marka motorka ah motorka ayaa waxay u qaybsan yihiin laba qaybood iyagane qayb la yiraahdo somatic iyo qayb la yiraahdo autonomic somatic waa qaybte waa qaybta ah voluntary control voluntary control sida skeletal muscles ka qaybtan kalena waxay noqonaysaa involuntary qaybta aadan maamuli karin marka involuntary control marka voluntary gu yaa waaye qaybtan motorka ah waxay u qaybsan tahay waa somatic iyo autonomic somatic waa qaybta voluntary control ka ah voluntary control marka waxa noqonayo skeletal muscles skeletal muscles ka waxa la yiraahdaa halka involuntary control ka ay noqonayaan smooth muscle ka smooth muscle iyo cardiac muscle cardiac muscle waxa kale oo soo raacayo glandiska marka peripheralka waxaan u qaybinay sensory iyo motor sensory waxay qaabilsan yihiin aan dhahnay inay ka soo gudbiyaan warbixintii sensory organka ay u soo gudbiyaan central nervous ka motorkana waa jawaab soo celintii oo ah in laga soo gudbiyo warbixinta
in central ka laga soo qaadan la keenay effector organ oo aan dhaane muscle ama glandi motorka marka waa maxay waa somatic iyo autonomic somaticana waa qaybta aad controli karto adiga aad xukumi karto autonomic guna waa maxay qaybta aadan xukumi karin qaybtan marka autonomiga ah autonomic nerve system oo peripheral ka tirsan ayaa wuxuu noqonayaa isagana laba qaybood qayb la yiraahdo sympathetic sympathetic iyo qayb la yiraahdo parasympathetic sympathetic iyo parasympathetic labaduba waa autonomic waa qayb aadan controli karin markii sympathetic marka waxay shaqeeyaan waxa la yiraahdo fight and flight fight and flight xilliga cabsida iyo walwalka ay jiraan qofka inuu dagaalamo ama meesha uu ka cararaba fight and flight halka kuwan ay aksi ku yihiin sympathetic oo waxay shaqeynayaan marka ay jirto rest iyo marka la sameeyo digestion marka rest ay jirto iyo marka la sameeyo digestion deficit ki oo kale marka guud ahaan in marka la qaybiyo peripheral nerve system ku waa inta marka nerviski waxay leeyihiin saddex nooc types of nerves kan koobaad waa maxay waa sensory wa sensory nerve ama waxa kale oo la yiraahdaa afferent qaybta labaad waa maxay motor nerve ama motor neuron isagana waxaa loo yaqaanaa efferent iyo nerve saddexaad oo la yiraahdo relay neuron ama waxaa kale oo la yiraahdaa interneuron interneuron ama associative neuron intaba waa la yiraahdaa saddexda nervi marka qaabkay u kala shaqeeyaan sensory nervi ama sensory neuron imbalsiga iyo fariinta ayuu wuxuu ka qaadayaa xubinta qaabilsan dareenka wuxuu geynayaa maskaxda iyo spinal cordka ayaa la geynayaa fariinta marka geynta ah nervaha qaabilsan ayaa waxaa loo yaqaanaa sensory nerve ama sensory neuron maskaxda waxaa ku yaala spinal cordka intaba relay neuron ama interneuron oo warbixintii la keenay turjumaad u sameynayo fasirayo kadib markii uu fasiro jawaab ayaa loo soo dhiibayaa motor neuron motor ama waxaa la yiraahdaa efferent motorkiina wuxuu ka soo qaadaa fariinta maskaxda iyo spinal cordka ayuu ka soo qaadayaa wuxuu keenayaa effector organ marka nervisku waa saddexdaas nooc sensory aan dhahnay fariinta inuu geeyo motor oo ah fariinta inuu soo celiyo iyo relay neuron oo centralka ku yaala oo qaabilsan fasiraadi iyo turjumaad inay sameeyaan marka laga hadlayo nerviga structure of nerve structure of nerve cell markaan ka hadlayno wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood qaybta koobaad oo la yiraahdo dendrite iyo qayb la yiraahdo cell body iyo qaybta ugu dambeysa oo ah axon muuqaal ahaan wuxuu noqonayaa sidaan oo kale qaybta kore waxaa loo yaqaanaa dendrite warbixinta ayay soo qaadaysaa waxay keentaa cell body halkan waa maxay waa dendrite qaybtan waa maxay waa cell body qaybtanna waxay noqonayaan
axon. Marka farriinta dendrite ku inay soo qaadaan nerva kala ay ka soo qaadi karaan waxay keenayaan cell body waxa ka qaada axonka. Marka structureka nerve cellna waa inta. Marka qodobadaas ayaan ka hadli doonaa insha Allah ta'ala si kooban marka hadii aan ugu laabano nerve systemka. Halkaan waxa nooga muuqdo anatomy structureka uu leeyahay anatomiga iyo qaab dhismeedka jirka bini'aadamka. Alga marka fiiriso qaybtan kore ee ku muuqata waa madaxi. Madaxa waxa ku jiro maskaxdi oo aan dhahnay brain. Waa kan maxaa la yiraahdaa qaybaheedi xisada dambe ayaan qaadan doonaa. Waxay leedahay saddexdi qayb ay ka koobnayd maskaxdu oo kala cerebrum, cerebellum iyo brain stem. Waa qaybta kore. Qaybtan dambe waa maxay? Vertebral column. Vertebral column-ka waa laf dhabarti. Waxa kaaga muuqda marka waxaan midabkan ah waa maxay? Waa spinal nervous. Spinal nervous. Marka waxaan nahay nerve system-ku wuxuu ka kooban yahay qaybahaasi. Waa qaybtan oo sameynaysa brain, madaxi iyo maskaxdi sameynayso. Waxa ku xiran aan dhahnay spinal cord ki xanguladi dareen wadka waxayna ku dhex jiraan aan dhahnay lafahan loo yaqaano vertebral column-ka. Marka intaas waa central ki inta ka soo hartay marka ee ku yaala lugaha iyo gacmaha iyo feeraha iyo waxa soo dhan maxay sameynayaan qaybta la yiraahdo peripheral nerve system ayay sameynayaan insha Allah ta'ala. Marka system walba iyo markii aan tagno anatomigiisu uu noo yaala waa qaada doonaa marka maanta hordhaca. Intaas ayaan ku soo koobaynaa insha Allah ta'ala. Nagasti ayaan waxaan qaada doonaa systemka oo dhameystiran oo maskaxdi oo dhagabi ahaanba la sharaxayo qaybaheedii. Halkaan hadda si ujaradiya ka muuqdo marka nagasti insha Allah xisada dambe ayaan xaliya dhameystiri doonaa qaybteenii hordhaca ahayd maanta. Intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.